kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan ee hawada nagala socdo daawadayaal halkani waa xarunteeda home cable t v ee waddanka sweden waxa aan khadka telefoonka ama zoomka noogu jira guddoomiyaha xisbiga wadani mudane cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro oo isagu maanta ku sugan waddanka finland guddoomiyaha waxa aanu ka wareysanaynaa hadal uu jeediyey dhowaan oo aragtiyo kala duwan laga bixiyey hadalkaasoo guddoomiyuhu uu jeclaystay ama aanu jeclaysanay inaan wax ka weydiino guddoomiye ugu horeyna waa ku soo dhaweynaynaa. Aad baad u mahadsantahay home cable iyo barkadba. Waaye guddoomiye, su-aasha koowaad aan doonayo inaan ku weydiiyo waxa weeyaan xisbigiina wadani adigu aad guddoomiyaha ka tahay kolley waxaa la hadal hayay dhowaanahanba inuu shir qabsanayo, marka shirka xisbigu goormuu dhacaya? Barkadow, shirweyne xisbigu wuxuu dhacayaa 6 bilood gudahood, marka laga bilaabo 1 Oktoobar ilaa 30 Abriil inta u dhaxaysa. Hoggaanka cayimi doona maalinta uu qabsoomayo shirku. Waayahay, haddii aan si toosa ku weydiiyo su-aasha labaad, hadal aad dhowaan jeedisay, dad badan oo dhegaystay ayaa ka kala bixiyey aragtiyo kala duwan. Marka hoggaanka xisbiga wadani qaab noocee buu dhisan yahay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Hoggaanka xisbiga siduu dhisan yahay horta waxaa tilmaamaya xeerka xisbiga. Hoggaanka xisbigu waxaa jira 2 xil ama 3 xil oo uu kaga duwan yahay hoggaanada 2 xisbiya kale. Mid waxa weeye aniga iyo madaxweyne ku-xigeenku mar walba waxaanu ka mid nahay hoggaanka xisbiga. Tan labaadna waxa weeye structure-ka waxaa qeexaya xeerka xisbiga. Waxaa ugu hoggaanka dee madax ka ah guddoomiyaha xisbiga. Waxaa jira xil aan 2 xisbi kale ku jirin oo ah guddoomiyaha kumeelgaadhka oo xisbiga wadani leeyahay. Guddoomiyaha kumeelgaadhka ayaa ku xiga guddoomiyaha xisbiga oo ah xildhibaan Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. Xilka labaad ee 2 xisbi aanay lahayn waxaa ka mid ah isna hoggaamiyaha xisbiga oo ku xigaya guddoomiyaha kumeelgaadhka ah. Dabeedna waxaa ku xigaya 5 guddoomiye ku-xigeen oo xisbigu leeyahay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ilaa guddoomiye ku-xigeenka 5aad. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa Cabdirasaaq Khaliif. Guddoomiye ku-xigeenka labaadna waa Saleemaan Ducaale. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad waa Kayse Cali Geedi, Dr. Kayse Cali Geedi. Guddoomiye ku-xigeenka afraad waa Cabdi Reygal Beegsi. Guddoomiye ku-xigeenka shanaadna waa Milgo Maxamed Sambalushe. Xubno kale oo hoggaanka ku jira way ka mid yihiin Dr. Alabari iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Good ayaa iyaguna ka mid ah, iyo xubno kale oo fara badan baa iyaguna hoggaan ka mid ah. Waayahay guddoomiye, shirkan aad doonaysaan inaad qabataan, guddoomiyaashan iyo waxyaabahan faraha badan aad sheegtay, ma ku wada ansixinaysaan kulligood oo ma soo gebagabaynaysaan arrintaas? Xisbiga kulliba shirar weynuhu markay dhacayaan dee wixii talooyin soo kordhana waa lagu kordhiyaa. Xeerka laga bedelayo waa oran tahay structure-ka cusub ee loo sameeyo xisbiga. Waayahay, guddoomiye, haddii tartanka aad soo hadal qaaday adigu ma isu sharaxaysaa mar labaad ee guddoomiyaha ayna xisbiga? Xeerku xisbiga iyo xeerka ururaduba waxay ii ogol yihiin inaan 2 jeer u tartamo, laakiin inaan u tartamo iyo inaan u tartamin xisbigan ka dhex sheegi doona haddii ilaahay ka dhigo. Waayahay, ma lagu tartami doonaa hoggaanka xisbiga asalkiisa banaanba? Haa, xeerku wuxuu ogol yahay in lagu tartamo hoggaanka xisbiga marka dee xeerka lasoo guraado inta uu noqonayo hoggaanka xisbigu.
ولو ترتمي دونا إن شاء الله ويا هاي قدومي إنغو إن هنتي دا شعلين ورئيس قلنا له كوبنادو مدام وإن خد إن سكو ورئيس إنه إن هل سؤال أو ير أو كبحسن إن موضوع إن هدا كوديو إن كوميشن كيميكا آد إن سلو قلاتين دي كي دولدو وحي سمينا يان قدومياشي قبلادا قدومياشي دقمدا مركا إدوكو رول إنتين لقبات كله ديهم قدومياشي نوع عاسو كلا دقموين كي قبلادا ما واحد سوى كلا قيب ستان سيدي آد كوميشن كبود بو كلا قيب ستان وحسو وبا دقبو كيريا مسيو كوميشن كبارنتان مقعابيا شغالها القرية كوميشن كح حرف حسين يعني قرآن بدي عندور شوي كقرن كه لكن حزبته ولا قريب جليا حبناها القرية دجموي كي قبل الله ما كان حسب والله الله حبنا ود بوجيرة كوميشن كه وقال قال الله لا تاس فورس وما وكيله حسب كوميشن كه ما كان الله بده حبنا ود بجوبشو كنا غنايا qof kasta oo la qorayo degmo ama gobol talana way ku leeyihiin waana ka bixin kara rayigooda haday diidayeen iyo haday ogliinba waaye hay dawad yalinta waxaan ku soo koobaynaa wareysi runtii yara kooban oo lagu tala galay gudoomiyaha inaannu ka qaadno in ku weydiino in hadal uu dhawaan jeediyay oo runtii su'aalo badan la iska weydiyay aan gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cuxro gudoomiyaha xisbiga wadani aad iyo aad baa maasanta barkad thank you waye hay dawad yalinta waxaan ugu dhamaaday wareysiga aan la yelanay gudoomiyaha aan wareysigana waxa la yeeshay gudoomiyaha anigu waa Barkad Cabdullaahi Maxamed oo ku sugan xaruntayda ama studiyahayga Home Cable TV wadanka Sweden intaan dib u kulmayno dhamaatiin waxaan leenahay nabadgelyo